intanaan bilaabeen doodayda mana dheeraynayo si sheekadu ay noogu furanto su-aale la isweydiiyo wax la isweydaarsado. Iniko raalli waxaan doonayaa inaad sara joogsataan. Waa la ila heesaya maanta. Soomaaliyay tooso tooso isku tiirsadae hadba kiina taag darane taageera waligiine. Shukran. Waxaa mahad Ilaahay leh in maanta Soomaaliya toos oo jigjiga lagaga heesiyo isbeddelka waddanka ka socda iyo isbeddelka gobolka ka socda ayay tilmaamaysaa. Maalin la doodayay waxaa la yidhi jigjiga laga qaadayaa astaantii Soomaalida. Markaa maxaa dhacay? Waxaan ku yidhi dhegaysta, laba heesood baa jira, hees calan iyo hees ummadeed. Meelaha ugu horreeyay ee Soomaali ku nooshahay ee lagaga heesay Tiridhabe ayaa ka mid ahayd, jigjiga oo SYL xarun ahayd ayaa ka mid ahayd, intaan xataa xamar lagaga heesay. Markaa ha iloobina, yaa xadadku ha jiraan, yaa diiguna waa halkiisii waaye iyo iimaanku tayama iloobin. Taasaana keentay in Soomaaliya ay toos ay halkan lagaga hadlo maanta, laga heeso. Laba kelmadood aan ka idhaaho aqoonyaanku muxuu yahay, intaanan kala qaadin shalay dhalinyarta waxaan ku yidhi bal waxaad ii sheegtaan waxaan gacanta ku haya wuxuu yahay ii sheega baan ku yidhi. Markaas waa laysa sara joogsaday. Waxaa la yidhi waa quraarad, waa dhalo, biyaa ku jira, bacbaa ku taalla. Tamaam. Waxaan ku yidhi maya, ma aha, wayna tahay, wayna tahay, mana aha. Waxaan ku yidhi qofka bini aadamka aan curyaan ahayn laba indhood ayuu Ilaahay siiyo wejigaaga xagga hore kaga yaala. Labadaa indhood qof walba wuu leeyahay, laakiinse qof walba aragtideeda iyo aragtidiisu waxay ku xidhan tahay, waxaad arki kartaa, waxay ku xidhan tahay khibradda aad leedahay iyo jidkaad soo martay bay ku xidhan tahay. Markaas maskaxdana indhaha ku jira, aan kuwan oo kale ahayn si ka weynse wax loo arkaa. Markaa hadduu qofku laba indhoodun gudaha hay ugu jiraan, kuwanuna hadday gudaha ku jiraan wax badan ma arkaso, mana arkayo. Laakiinse hadduu wax soo jarribay, wax badan soo sameeyey, waxaas ayaa indha badan gudihiisa ka dhex abuuraya. Tilmaamahan inu siiyo waanan faanayaa maanta. Soo jigjiga ma joog, Allah u naxariistay abtigay xoogsan Maxamed Cabdillaahi xoogsan. Halkan business buu ku lahaa, halkan buuna shaqada ka bilaabay intuuna Dirdhabe u goobay. Markan la sheekaysan jiray intuna xijaaban, Allah yarxame, ayaa maalin baanu hirnaanu tagnay. Markaa wuxuu iga sheekaynayaa sida adduunka kale businesska bunka iyo waxa kale uu la dhaqmo. 10 sannadood dabadeed maalintanu sheekadaa marnay, een casharo badan akhriyey, waxaan arkay casharadii badnaa in akhriyeyey isagoon iskuul gelin khibraddiisii inay siisay. Markaan waxaan idhaahdaa wax iskuulka markaad gashid, haddii markii hore Ilaahay kuu dhaliyey garaadna, garaadkay kuu sii fiiqi oo way kuu qori, indhahay kuu badin. Haddii markii hore had dhakaaka ahaydna dhakaaka waad garanaysaan soo ma yaa hacoo, yaa haddaad hacoo ahaydna ood PhD soo qaadatid, ood Harvard ka soo qaadatid, hacoonnimadaa sii ballaadhanaysa. Yaa markaa horta garaadka yaan loo dayma la'aan. Waxaan uga dan leeyahay waxa weeye, markaa quraaraddii aan sheegayay
dowladnimada waxay noo haysano soomaali oo dhan iyo dad badan oo afrikaaniba iyo waxay tahay waa kale laba weeyaan. Dowladda waxaa loo haystaa waa quraaradii, dee lacag bay haysaa, haysiisa lacagtaa masjigada haysiiso waay. Maxaaniga layga siiyey? Maxaan ka dheefay? Maxaan ka helay? Bal ka fikir gabadh yaroo iminka dhalatay ama wiil yaroo iminka dhashay, meeshana gabdho badan kuma arkay, miyaad u diidan gabdhihii wax garanaya inay tiraahdeen ka baxa meesha miya? Waa ceeb waay. Waa qof laba gacmood leh oo yidhi mid xagga dambaan ku xidhaya, ta kalena adduunkan kula dagaalamaya. Qofka kaasoo horjeedaana labadiisii gacmoodba hay shaqaynaya. Soomaad gar department-ka madaxda ka ahaan jiray gabadh baa ka madax, jaamacaddayda gabadh baa ka madax. Waxaana jaamacaddu gabadhaa u dooratay waxa weeyaan raggii oo dhan bay tacliintii ka badisay, buugaa ka badan macalimiintoo dhan bay qortay, ikhtiraac fara badan bay samaysay. Adduunka haddaan la dagaalamo gabdhaheenna yaan loo dayma la'aane inay wax bartaan oy madax noqdaan. Iyakana waxaa laga filayaa usluubtii iyo edabtii madax lahaan jirtay ama nin ahaa ama naag ahaa inay lahaadaan. Laakiinse odayga iyo hooyada gabadhooda ka eexanaya dadnimada soomaalinimada ka eexanayaan waay, yaan loo dayma la'aan. Marka kal dambe markaan soo noqdo waxaan rabaa in hoolkan nus gabdho yihiin wax bartay. Waxbarashadu kuuma diidayso inaad edab iyo usluub lahaatid. Imise nin oo waxbarto aan edab iyo usluub lahayn baa jira? Kuwa maxaa loo soo fadhiisinaya meesha? Kuwa in laga saaro meesha waay, sooma? Islaamnimadu waxay ku ogoshahay inaad waxna barato. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi udlubu lcilma walow kaana bisiin. Cilmiga raadsada waagaa China fogeyd ma ogtid? Haddii China la tegayana taga buu yidhi. Waxaan leeyahay haddii xidigaha la fuulayana fuula waayo maanta. Cilmigan sayniska lagu leeyahay waxa weeye faham in la fahmo sidii Ilaahay adduunyada u sameeyey ee wax ka bax diinta ma aha. Marka yaan loo dayma la'aan gabdhaheenna. Marka waxaan uga dan leeyahay waxa weeyaan dowladnimadu maxaa layga siiyey, reer hebel maxay ku leeyihiin, anigu maxaan ka ahay, ayaa dowladnimada loo haystaa. Maanta waxaan iniga sheekeynayaa waddan Afrikaana oo ka duwan sidaasi oo adduunyada markaa la tartamay. Maalintay gobonimada qaateen 1966-kiina aan waxba haynin, nin qura ayaa jiray waagaa waddankaas, waddanka Koonfur Afrika ku yaalla Botswana ayaa la yidhaahdaa. Nin qura ayaa wax jaamacad ka soo baxay waddankoo dhan jiray, Ingiriiska haysan jiray. Maantana jaamacaddoodu jaamacadaha Maraykanka la tartanta. Jid muu jiri jirina shan kilomitir ka yar ayaa magaalada ku yaalay. Maantana taabiyad kasta jid laamiya ayaa tagto iyo ku dhiseen, oyna u dhisin China u dhisin. Waxay u direen dibadda wax ka badan 40,000 oo arday ayay dibadda u direen. 40,000 39,999 ayaa waddanka kusoo noqdo ka shaqeeya. Soomaad garan. Maanta waddankan Ethiopia hal bil qura 1 month uma adkaysan karo inuu waxba soo saarin. Botswanana 18 bilood hadday fadhiistaan oo waxba soo saarin waxay wax ku soo gataan ayaa raasamaal u ah. Bal hadda ka fikir, waa waddan Afrikaana oo sideenan mid madow? Innagu da waxaan isku haysanaa ma nihin madowe wax kalaanu nahay. Markaas aan inaan saaxiibnahay magaciisa maanta sheegi maaye ayaa yidhi magacaas ha la yidhaahdaa. Waxaan ku yidhi war carabtu madmadooba ah, Suudaanta maanaka meesha keena. 18 bilood
هذا إسكافريستان أنا فرق عاجن وحي كون نولادان أدوية دوي كسوق هذا كلام وياه كيد أيه دكتان هل كي قادم لها أنا كي مدعوهني ما وحن قاتي قريبو بستي قريبو يبسدي عروتي سبع علوش قويناتي إسكي باي نجوه في ذن بلا ينقول عذبان كل هذا سيدير يطبن بلاد العقد أوت الله وحويه لبي يطبن بليون بي not million ما لابي إيه طبعاً بليون أيها كيد ويالا أو أدوية إنتي كسميين مع القشي وحي صوقاتان سائد في أفولي تاس أي وزارة ده قليا نيجيريا أو لمدة أو كحول بدن كونغو أو أفريقيا وغو غنيسن يا شلين مهيستان حقاي مرتوحي كسو بحي جاب خالق قشري يوروبا لدكتي ديار دا لوغو يبسدي ناغا بدن با لوغو غورسدي بلايا لوغو فولاي ادبتو وحي كانسا وحا وين هادي مدحد ادب يلان ويدو ونيجيريا اي بوتسوانا بربر ديك واي مركا بوتسوانا ويلكا اما غبدا تولدا اوغو ليتا كيميدي تولدي وحا لاغا ديساي سكول وناكسن وي دولتو ليدا وحي برانيان يك عاصمة الجوجا وحبي وذا برانيان معلمين تقولي قساوح مال بيك الصو وذا بحين ولا جربي أرضيدي يا أرضي كصو بحي مركزي تولوينك مركز اللي سوقي ماذا عاصمة ده وحلا ترتما يا أما هلا ترتما صا كوي عاصمة ده كصو بحي أبهود مدحوين يا شيء وسير ده هاي جامع عدد ترتن كاسة لوجل يا إن بدن كوي ملاحظ ولا شيء إلا أن يكو أبوه دي هو يد بيسكو هلين يو حلين وحباد ليدي هنا والله دافيا والله قبضنا يا كواس أيام مرخدم بمدح نقونا يا سيد العقد لوجو كيدي واسيد عسوا يا مركا ويل كصوب حيا قرحي يا كشني لك صوب حيا يا كحد ككيني يا كصوب حصة يا كأو برك صوب حيا way u siman yihiin sida jigjiga iyo adis sababa koow uga noqon lahaayeen qoloyinka halkan isku urursanaya caasimada waan maldahay ayay fahmaane saaxibka mustafaana waxba uma qariyo madaxweyna oo maanta dhawaan uu tagnaa joogna jigjig war haaj badi war maan ku ya waan iska kaftan badan ee raali halaha hadaan cid ku gafa maanta ya rasuul wallahi waa la wanaagsan yahay أكسد بتوعي بدن تاع، ما بيجي بلعمين بام كل حاجة، شاكر ما بيجي بلعمين بام، يا، فانو جاي بيجي، سمعت كرنا، فانم قمانة هلا تاعير، فانم قمانة هلا تاعير، أنا وانتو نمدحوينا هون أون أون قمانة وقع، سمعت كرنا، هتوصيدو أهان جرة هوش خوبة لا، دي جينا وهرباني نورانية، هدو كل إحدانا إسكا قبطة. لكن سقف قمان ويانا حقننا هتران تريننا صعب بدن هاوتو من ابو صخرامية رمتا الشيقة هكن حين مر رمتا اني شيقنا بوتسوانا المركب قصوان نقنية فرين بانا مصطفية اصحاب تيسة وزير كنا ونعكسنا الشيخ هاي لما أنتوا وجرت هالكاس يكون وحبه هيسن ونقولي معدني يحبه لي أي واحد جوستن واحد عن ماشن قبائل بانت دجال سيدي نو كذا ولي بكون إنك كسي ووين يا إنك واحد لا يهي صومالي والله جس هو ذا فرع من صومالي يا iya ka meela kala duwan oo afrika laga soo yimiday 500 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700 800 700
jira laba boqol iyo toddobaatan waa la dabar xirsanaya markaati
wax weyn reer hebelna hal siiyo reer hebelna hal siiyo reer hebelna hal siiyo ya arurta waagan waxaan jirnay ayaa iskuulahan ku jirnay ayaa buuq baa la xadaya bilays wax baari karaa ma jiro markaasaa la odhanaya timir ha la soo qaado timirtii baa lafta laga saara lafaha laga saaraya in yaro kuuskuusan baa laga dhigayaa kubad kubada saddex afar xabadood baa la isku dhejinaya arday walba waa la hor dhigayaa raguma nahayn markaa ma iskuul ku jiray luqmat alxaj ayaa la odhan jiray markaasaa la odhanaya hebel qaad asad qaad baa lagu odhanaya liq bahash hadduu waxada wuu naxnaxayaa ma ogtahay wuu ku marganayaa markaas waa la qabanayaa markaas luqmat alxajar baa la odhan jiray ya nasiib waxaan lahaa kumaan margan markaa waxaan uga dalnay dadkii buu iskugu yeelay laba boqol iyo jarjar baad leedahay waa gobol baad tihiin waxaan ka hadlanaa waddan dhan oo etoobiya la-eg saddex iyo afartan qof macnaheegu waxa weeye markaasi lacagta waddanka yar ee markaa saboolka ahaa in 18 bilood haysan inayna lacagta inteeda badan mushahaaro dowladeed iyo wasiirka ku bixin ayaa loogu talagalay ee iskuulla la geliyo ee biyo la geliyo ee cusbitaala la geliyo ya xalay waxaanu seexanay madaxtooyadaanu seexanay duur bay ahaan jirto marka dee webiga halkan toga laga tallaabo webiga doofaar baa ku noolaan jiray shalay doofaarkiina waan arki waayay war xagu doofaarka tegamaano waa laga soo dul degay baa la yidhi yaa ka soo dul degay innikaa garanaya samaynigara yaa qofka dowladda madaxda ka yihi sareed sakhaama muu dhisan palace qasri muu dhisan dadka baarlamaanka ku jira magaaladu magaalo aada uga yar jigjig ahayd markaas 10,000 oo qofna kumay noolayn kuwii baarlamaanka guryo yaryar oo qol la seexdo jiko iyo musqul oon meel la fadhiista lahayn ayaa loo dhisay waa kuwii baarlamaanka waay dowladda sare ma aha ta gobolka si aynu kharashku halkaa u gelin ee kharashku tuulo kasta biyo loogu sameeyo iskuul loogu sameeyo jid loogu sameeyo somaali garan innukuna dee waxaad tidhaahdeen 200 jarjar dee markaa dowlad gooniyaa tihi reer soomaali regional dowlad gooniyaa tihi taasina ma taabo qaadasay anaa idin sheegaya maanta ya dameerka iyo farasku markay isguursadaan maxaa ka dhasha baqal soo ma baqal hadday baqal fuusho maxaa ka yimaada waxba kama yimaadaan soo ma baqal baad dhalasaanay ogaada haddaad dib uga soo noqon weydaan waa run waaye waayo dowladdii gofona ayaa lagu noqday waa la goosanayaa waa la goosanayaa waa la goosanayaa markan madaxweynaha waxoogaa wareystay maxaa kuugu dhib badan baan ku yidhi habeenkii dhaweyto wuxuu yidhi qolooyin dayasborada ka yimid dayasbora soo ma tidhaahdaan dayasbora ka yimid oo mid walba qandaraas gooni uu rabo ayaa nafta ii keenay buu yidhi midnaba hasiin baan ku yidhi maxaa taa kuugu xigay baan ku yidhi wuxuu ku yidhi odayaal mid walba cumaamad buu soo qaadanayaa mida 20 jira cumaamad kuu soo qaadanayo suldaankii reer hebel baan ahay iyo duubkii reer hebel baan ahay ya qaybtaydii hala isiiyo ya war waxoo ma hayo markan ilaana waa la ii cadhoonayaa xaafaddii baa laygu soo kicinayaa marka qolada xaafadda joogta oo quraarad arka laakiinse aan arag quraaradda waxa ka dambeeya dowladdu unbaa la sheegay dowladdu waxay tahayba ma garanayaa dowladda markaa in naaska la goosto candhada la gooyo ya beerkeega la cuno marka dambena hay habacdo oy dunto ayaa igu soo sii daayay buu yidhi markaa sared sakhaama qolooyinkiibuu isugu yeedhay dhegaysta buu ku yidhi soo anugu madaxweyne may weliba waxaan ahay suldaanka qabiilada waddanka ugu weyn mushahaaradayda wax ka badan haddaad igu arkaan maxkamadda isoo taaga buu ku yidhi
laakiinse kiilaynkaa ka leexda anna qoortan ka goynayaa ogaada haddii aad doonaysid inaad business gashid baacmushtaraad gashid ama waxaad soo saartid waa kuu fasax shuruucdun ixtiraam qaar baa iskaga baxay oo yidhi war meeshan waxba laga mahelayo businesska galabuu ku yidhi laakiina businesskiina intuu ka siduu uga xidhaya waxa weeyaan in businesskana loo siman yahay oo qof walba uu geli karo uu tartami kare anaa fulaan inuuna meesha ku geli karin soo maad garan markaa wuxuu dhisay dadkii eliidka lagu sheegayay eliidka wayna garanaysay soo ma ya dadkii ahaa af soomaali maxaa lagu dhahaa eliid maanta way iga fakatay ya labeenti allahu akbar nin af soomaaliga u dhigi jira maanta ii sheegay iska dhaaf saaxiibkay cabdimaalik la dhahay labeentii labeen maaha runtii ya haldoor maybe labeen haldoor adugu waad fahmaysaan soo ma ayuu iskugu yeedhay wuxuu dhegaysta ummad waxaa dhisaa haldoorkooda ama labeentoodaa dhista waxaana ku dhisaan waxa weeye fikrad ay aaminsan yihiin oo ka madax bannaan shakhsi qura ayaa lagu dhisaa markaa kii business doonaya u business galgal laakiinse sharciga ixtiraam kii dowladda u shaqaynaya u meel sare waad ka gaari kartaa haddaad farsamadeedii la timaadid meel kaloo loo leexanayaa ma jirto abadan marka waxaynu inaku odhan jirnay soomaalida awrka dambe awrka hore socodkiisuu leeyahay soo ma ya hadduu markaa qofka madaxdii edeb yeesho hadday gabar tahayna edeb yeelato ya uu u diido kuwa ku hareeraysan inay tuug noqdaan kuwa dambe way jaan qaadayaan markaas markaa maanta waxaan qabaa sareesta khaama wuxuu soo gaadhsiiyey botswana meel afrika hayna gaarin ya waxaa imanaysa matalan iminka waxaa la yidhi gaas baa laga helay soo maaha gobolka dowladda xaal isku haystaa iyadana waxay tidhi shan ha la qaato boqolkiiba inakuna waxaad leedihiin in ka badan ha lana siiyo waa dood haddaad doonaysiin haynu geli karno mar dambe saretse khaama gobolkiisii caaqilka weyn uu ka ahaa ayaa dheeman laga helay odayaashii reerkooga iyo qabqablayaashii ayaa ugu yimiday qasrigii dowladda maanta uunbay inoo dilaacday bay dhahdeen waa maasha allah waan dhergannaa soo ma waa meeshan waa sidan abaar sideen oo kale waay waan dhergannaa haye sidaan u dhergannaa buu ku yidhi dee wuxuu yidhi sawtan dheeman laga helay meesheennii soo fadhiista buu yidhi wuxuu yidhi warbal dhegaysta waxaa dhulka ku jira sideed ogtiin meel kale in wax ka wanaagsan laga heli doono way yaabeen wuxuu yidhi bal ka warrama haddaad iminka tidhaahdaan annaka reer hebel baa iskale gobolkan dheemankana annakaa leh haddii mid ka weyn meel kale laga helo gobol kale ah miydaan doonayn inaad wax ku yeelataan taana horta teen aan haysana taana waanu la yeelanaya lain madaxweynihii baanu nahay baa layidhi askartiiba u yeedhay iga kaxeeya buu yidhi maalin dambena ha ii soo daynin indhaha soo baxay odayada odayga ha loo fiirsado meeshuu ka fikiraya shan sannadood dabadeed biidni illaah ayaa madaxweyne ku-xigeenka oo qabiilo kale ah oo laakiinse isku xisbi yihiin oo isgobonnimada usoo wada dagaalameen meeshiisii ayaa tii afar jabaarkeed mid ka badan laga helay dee laakiinse dooda annakaale meeshan iyo annakaale saretse khaama albaabka ayuu mar hore u xiray ummaddii baa wada yeelatay waxaa ma la wada yeeshay wuxuu yidhi dabeedna kow arday walba iyo ardayad walba iskuulka ay ku jiraan meeshay doonayso ha noqotee wixii ay u baahnaayeen dowladdu waa inay keentaa macalimiinta waa in la keenaa buugaagtii waa in la keenaa wixii kale laibrarigii waa in la keenaa daabiyad iyo iskuul walba waa in laga dhisaa markaa uma baahna ninka baarlamaanka halkaa ka soo baxay inuu wiilka iyo gabadha halkaa ka soo baxday
abaan u noqdo markay caasimada yimaadaan, kartidooda ayaa abaan u noqonaysa. Tii baa timiday nin madax ka ahaa banka dhexe ee gobolka dowladda Botswana. Qoladiisoo qolo aada u tirayal lagu tilmaamayay ayaa waxay yeeleen waagii isticmaalku gabagaboobayay ayay iskaa wax u qabso iskuulla meeshooda ka dhiseen. Caruurtoodii ayaa ka badisay caruurtii gobolka madaxweynuhu ka yimid. Imtixaankii baa la galayaa. Ninka ugu sarreeyey ee markii dambe 40 sannadood director general-ka ahaa wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta iyo bangiga dhexe jeeskaa yar ayuu ka yimid. Sared Sakhama hadduu ku yidhaaho war banka ii furo ii soo saar, soo ciyaar ayuu ka oranaya maxkamadda kasoo samaysa ku oranaya. Madaxweynihii baa lagu oranaya ma jirto, waayo madaxweynuhu wixii caruurta uu ku qaacangariyey ayaa la meel marinaya. Marka waxaan uga dayn lahay waxa weeye walaalayaal, Soomaali haddii la yahay ama jamhuuriyaddii ha lagu noolaado ama Jibuuti ha lagu noolaado ama Kenya ha lagu noolaado ama gobolkan ha lagu noolaado, yaa dad tiro yar ayaad nahay, ayaa tihiininimo oranaya ayaan nahay. Samaad garan, Afrika 1950-kii 200 milyan oo qof bay ahayd, waa 70 sannadood wax ka yar horteed. Maanta waa 1,200,000,000,000 oo qof waay, 1,200,000,000,000 waxaan ka nahay haddaynu ugu badan nahay 20 milyan marka Soomaaliya dhan isku geeyo. Sidaynu ula tartamanaa markaa waayo 1,200,000,000,000 oo qof oo Afrika oo qura adduunkan hadda iskaba dhaaf 7 bilyan iyo 8 bilyan ayaa laga hadlaya. Haddaan doonanno wax Soomaali la yidhaaho inuu raad yeesho uu ataar yeesho uu tafiir yeesho, maxaa laynaiga baahan yahay? Anigana layga baahan yahay, dhammaanteena laynooga baahan yahay. Sared Sakhama ayaa 10 kaa dhigay, muslim ma ahayn, nin afrikaanu ahaa, laakiinse dadkiisii ayuu isku duway. Odayadii qabyaaladda waday qaar wanaagsanna way jiraan, qaar xunna way jiraan, meel buu ku xidhay. Dhallinyartii fursad ayuu wada siiyey. 10 walaali hadday ka soo baxaan jaamacadda ugu sarreeyaan, 10 kaasaa shaqada la siinaya. 10 kaasina ma xadayaan meeshii, waa inay meeshii wax ku celiyaan, way wax geliyaan investment, hanti waa inay sii geliyaan. Marka waxaan soo gabagabayn sidee baa loo heliyaa marka dowlad siman. Soomaaliya in badan baan soo joogay jamhuuriyadda. Jamhuuriyaddu maanta waa baqal waaye, baqal waaye, tafiir ma yeelanayso. Ilaahay ka sokow, tafiir ma yeelanayso, wayna baaba'aysaa. Haddii 2 arrimood la sameyn waayo, dadkan la hadlaya, anu dowlad lama hadlaya, dadkan la hadlaya. Kow, inta la leeyahay 4.5 ayaan wax ku qaybsanaynaa, wallaahi wa billaahi ilaynaan tafiir yeelanay. Imikana waxa la yidhi xaggan buu daad kuu soo jaray, halkan bay fadhfadhidaa bahashi. Soomaad garan, markan Soomaaliya taga dhalinyar baa ay timaada ina samatar abtiyadaa baanu nahoo, cid meelna geysa ma haysayna kaxee, adeer baad noo tahee abaanoo noqo ada magacaaga la yaqaanaa inagee meel, xaaskaagaanu isku qolanahay meel nagee, waa dhallinyar wax soo baratay karti leh, abaanse waaye. Baqashu halkaasi ka soo baxaysaa, kuwii kartida lahaa ee ayaa agooma noqonaya waaye.
أربعة والنصف يوح لعانا ماله انت تودان والله وحويان هباء منثورة سوكرا ميسا والله ترتر ميا جد باجريا لكي سدد مجري كو نمبر وان مركب هاشا حقن كسوجب تي حقن تمدي ورتوا إن موس وين لسك غابتا موس وين سدلسك غابانيا أفريقيا مليون كي يبارك كدونا سدل ولا ترتميا شلاينا وان حقا وان كهر له وحوي متكوجه الرئيسة وايم سا دجم كوك يا سقاشن يسد تاسنا وعلى تفاريق استي يدنا سيدي بارلمان كمال الله تفاريق استي الله تفاريق استان سقاشن يسد حسما بقوليو سقال يسد صدح يا سقاش هل كان مولوين تي اسو غادي انا قدان ناي ريوقي وحنا انا صدح يا سقاش انا كان وحلي شيغ يا سقاش اني صدح امرك دن دن كاس وصل اسك داف اربع ونص كوي اسو غدبي صدح يا سقاش دغمو او تيرده ددك كو نولنا هين 6 مليون ما هين تي وحا كاني انو عقلك كاني ما غرانيو عقلك كاني ما غرانيو waxa weeyaan 39 kaas in saddex meelood loo qaybiyo laba meelood waa in la baabiyo meel waa in soo hada meesha soo haday haday hin soddon ka soo qaada ma 20 ya 20 ka mid walba khayraad u leeyahay gobolku mid walba saddex iskuul baa laga dhisaaya دولتنا بسسا سكول كلا وي جريا لكن سدح سكول او لو دمهستريو معلمين او سرهيسا ودنك بوق الله علي بوق وباهين كمبيوتر الله على كمبيوتر وباهين لايبراري ديال لابراتوري وباهين لو دمهستريو وأنا أقول لك أن الصومالي يقول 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 لك أن كو أخري كرواية سنة كان متهينة غلط كويك أيال وران يكبح يسكول كوي دافين يسكول كي قلية عرور تاسي امتحان بالاقة قالية قبل قاس وردن دقم داس وردن أما آبيه هالنقضة سلطان هالنقضة أما مصطفى هالنقضة مدحوين هالنقضة ترتنك سوقل بالورانية مدحوين هاي يقولون كالدولة دانا اللوما أو قولان دونو عرور تو دين يسكول دقاء غار غار سيا مايا dadka kale waa in la noolaada iskuuladaasi ayaa caruurta ilaahay ugu roonaaday ayaa sanad walba uulada soo galaya waxa ka soo baxayaan ilaa uulada ilaa ka 12aad ka soo baxayaan waxaan qiman doonta markaasi in caruurta 30 ka iskuul ka soo baxay gobolka wax yeelan doonaan dhaqan isku mid ah ma reer isku mid ah ma dhaqan isku mid ah ayay yeelanayaan إياك ترتن حلالة أياك دحين أيها هميرو أيها يالان أيها إتوبيا بقول كيغا مليانا سنك أيها كيغل دورا كانوا وام حيوا صومالي وارب والله بقام دورا بود مسيتان رساس مسيتان قال إن إيا مسكح بي سيتان جيجيجاي كسوب حيان قر حيبي كسوب حيان شيني لاي كسوب حيان او بري كسوب حيان توغو جالي كسوب حيان ماشي دون كسوب حيان صدح يا صدن كاي سوو وانا سمعي منهج كاي يا كريكم لو دغيانا صدح بو قايب سمعي يا دين يا دقم ان قبيار الله هين دور لو قادود
oo uulada lagu bilaabay af Soomaaliga uu ku jiro ingiriis af carabi iyo wixii kale soo raaca si adduunyada ay ula tartamaan ya xisaab iyo science intaasaa loo dhigayaa waa inay Itoobiya hor fadhiistaan markaas waxaan garanayaa waagan caruurta inuu axmed dirirba saraawisha nooga soo gadi jiray ya haddaa tidhaahayd soomaali afkaa lagu qaban jiray ma sheegan kari jirin oroma haddii la yidhaaha afkaad qabsan jirto lama sheegin axmaar allahu akbar baa la odhan jiray samaynikan ya hadda kadib markay caruurtaas iskuullada ka soo baxaan soomaali miyaa waa in la anfariyaa taasaan rabnaa caruurtaasina waa la naasnuujiyey tacliim baa lagu naasnuujiyey gobol kasta degmo kasta way ka soo baxayaan hadhow iyaka ayaa noqonaya eliidkii sareedsa khaama u sameeyey iyakaa noqonaya ma garan doonaan qabyaalad waayo uma baahan doonaan ilaahay baa karti siiyey dowladda iyo deegaankuna way taageereen si maskaxdi ilaahay siiyey hay u waafajiyaan mustaqbalkooda markaas iyada halkaasaa laga soo bilaabaya waayo caruurta maanta iskuulka kuwa maanta dhashay labiyo labaatan sannadood dabeed jaamacadaha ka soo baxaya labiyo labaatan sannadoodna muddo fog maa dee anaaba halkan kasii maqnaa 15 sannadood baan umalaynaya 2003 jigay igu dambeysa muddo dheer maah soo maad gara hadduu ilaahay cimrigii noo daayay iyo haddii kaleba saasaa looga soo baxaya karti iyo hufnaan ayaa soo baxaysa laba dowladdana waanu ka wada hadli doonaa haddii ilaahay ka idmo tan waxa weeye man la sanaawi wixii isku dayay arrimo fara badan waxyaabaha uu ku caan baxay waxaa ka mid ahaa inuu yidhi waxaan abuuranaa waxa af-Ingiriiska lagu yidhaaho developmental state ayaan abuuranaa developmental state waxa weeyaan dowladaha dhaqaalahoogii horumariyey oo masalan Kuuriya ay ka mid tahay Koonfureed oy Malaysia ka mid tahay oy ka mid tahay Singapore ka mid tahay iyo wixii la caana maala dowladda ayaa intay khubaro isku keento abaaraasa jidka loo mariyo horumarka noociisa uu wuxuu yahay iyo sida loo maamulayo wuu dadaalay malas waxyaaba badanna wuu qabto jidadka ka mid a jidkani muu jiri jirin kolka harar lasoo dhaafo adari lasoo dhaafo ayaa siigada soo gelaysa qofku ma soomaalida waxay tidhaahdaa gaalka dil gartiisana sii anu waxaan idhahaa maxaad u dilaysaa hadduuna adiga ku dilay waa ilaahay baa naftan abuurtay sooma ya marka waxaan idhahaa hadduu gar leeyahayna gartiisa sii hadduuna gar lahaynna garkaa siin laakiinse ha dilin dee maxaa loo dilaya xayawaankaaban la dilin soo ma caruurtayda ay ku tidhaahdaan qur-aanji ku sugsa maxaad ugu joogsatay naf bay leeyihin ilaahay baa abuuray innakana waxa adduunka laynoogu dhiibay waxa weeyaan in waxana ammaana laynoogu dhiibay waa trustees we are trustees here soo maad gala markaa jidad wuu abuuray warshaduu isku dayay waxyaabuu isku dayay dowladdu caynkaasi laba siyaabood unbay xalaal u noqon kartaa xalaal waxaan uga jeedaa waxaan leelay af-Ingiriiska lagu dhaho legitimate waa dowlad dadkeygu ogol yahay ya inay khasab ku keento ogolaasho ay karbaashto dadka ya oo jeel ogaadeen lagu guro oo maalin walba sayra kama hadal si keen qabd ku rida xiniya siiba naasaha ka gooya cadaaba ya waad khasbi laakiinse markaad ka sii jeesatid ayaa la waran doonaa badda ku dhac kuma ogola waayo midda kalena waxa weeyaan mid had abuurasid maaha dowladdu wax walba ma samayn karto ay abuuraso wixii dadku nololhay ka samaysan kari lahaayeen malas iyo dowladdiisi karbaash bay keeneen soo maad garan oo dee jeel ogaadeen baabad u bixisan soo ma iyo wixii lacaana maana markaas dowladda dadkeegu ogol yahay ee horumarka keenaysa sidee loo dhisi karaa
qolooyinka dowladda aan u sheegayaa u shaqeeyay iyo madaxdana waan u sheegayaa. Shaqo kasta oo dowladda la soo gelayo waa in tartan lagu galaa waayo. Soo maad garan? Anigu maanta halkan maan joogeen dadkii dowladda Soomaaliyeed ahayd haddayna waagaa fursadaan la siin. Waxaa la dhahaa waar waa nin reer gabilayo, daabiyad yar ka yimido, suldaan weyne muu dhalino. Dee waan jaadka intan cunun bay kuiga daadan lahayn sida qaar badan ay uga daateen. Laakiinse fursad bay na siiyeen waagaas. Tartama ka soo baxa. Yaa? Qaar Kismaayo ka yimid ayaa guulaystay, qaar Saylac ka yimid ayaa guulaystay, qaar Hargeysa ka yimid iyo waxay u dhexeeyay ayaa guulaystay. Soo maad garan? Nasiib darro in badan intay dayasbarada tageen waa kuwan imanka soo noqonaya qandaraaska na siiyeen Ilaah. Nasiib darro. Xalaashii ayaa xaaraan loo bedelay. Marka horta jago kasta waa in loo saaraa dad u qaybsan shaqada dowladda sida loo soo gelayo iyo kana loo ilaaliyo sidii haadka loo ilaaliyo. Yaa qofka soo gelayana waxa weeyaan bas imtixaanka gal ka soo bax, tilmaan baan ina siinaya, waa waxayna soo maray Soomaali samaysay. Dowladda bariga inaga xigtay ee Soomaaliya waagay runta ahayd waxaa la abuuray diyaarada la odhan jiray Somali Airlines, tilmaan baan ina siinaya. Hadday maanta joogi lahayd xamar Somali Airlines, hadday maanta la abuuri lahaa waxaan hubaa in la odhan lahaa scholarshipska ardayda loo dirayo si ay u soo noqdaan duuliyayaal, pilots ay u noqdaan 4.5 arbaca wa nisfa loo qaybiyo. Markaasaa qaar dhakaa ka yaala ayaa la diri, markaasaa diyaaradaha la saari, markaasaa dhulka ku soo ridi. Soomaaliga waagaa waxa la sameeyey Jarmalka yidhi anakaynii tababaranna. Wasiirka daakhiligu oo markii dambena noqday wasiirka howlaha guud Allahu naxariistay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa madax ka markaa wasaaradda Jarmalkii buu tegey. Jarmalka waxay wadaan annaka imtixaanka qaadana af Ingiriis baan ku qaadana. Cabdirasaaq waa nin reer Koonfura tiba Talyaaniya. Hadduu doonayo Koonfur inuu u eexdo maya buu odhan lahaa Talyaanigu u tagi lahaa war Talyaaniya noo qiya hadday kuwa hadduu yahay sida kuwa maanta jooga. Yaa ama madaxweynaha ahaada ama ra-iisul wasaaraha noqdaane. Soo maad garan? Wuxuu yidhi haya qaada imtixaanka. Walaashi baa u imana Sacad Cabdirasaaq inaan abti u yahay buu dhashay. Walaal abtiga ayaa lagu yidhi huun nagu yidhi huun ma yaqaanan Koonfurte abbaaye imtixaankaa soo gala buu yidhi. Imtixaankii baa qoorta goynaya ma gelayo. 72 qof ayaa Jarmal la geynaya markaas imtixaankii baa la gelaya. Ya 52 reer waqooyi bay noqdeen. 52 reer waqooyi bay noqdeen. Lama odhan karo markaas Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo haddaad u abtirisaan nin majeerteena oo nin daarooda ah oo nin reer Koonfura ah unbaa kuwii reer waqooyiga ama ahaadaan dhulbahantaha ahaadaan ama warsalgeliha ahaadaan ama Isaaqa ahaadaan ama Ciisaha ahaadaan ama Samaroonha ahaadaan ama Gabooyaha ahaadaan ama cidda kale fara badan ayuu u eexday lama odhan karinta markaas. Imtixaan baa la galay, karti ayaa keentay. Labada soo raacay pilots may noqon waxay noqdeen dadkan ground crews-ka la yidhaahdo mechanics iyo noqday noqdeen. Wuu soo dhaafay. Wasaaradihii ayaa dib loo eegaya dhammaantood dowladda. Qof waloo dowladda u shaqeeyo meel joogaba waa la imtixaamayaa. Imtixaankaasi qofkii ku guulaystayna wuu joogi meeshiisa iyo meesheeda. Kii aan ku guulaysana waxaa la siinayaa sanad inuu tababar galo. Hadduu markaa ma gudban noqdo suuqa gal baa la odhanaya. Wasiiradu ha ogaadaan arrintaas. Madaxweynuhu ha ogaado arrintaas. Meeshan waa la buuxiyey. 4.5 iyo balaaya lagu buuxiyey. Waa in la nadiifiyaa waay.
waxay imanaysaa markaas in wasaaradihii la nadiifinayo. Yaa aadan cabdilii cabdirasaaq xaaji xuseen doorashadii bay galeen, lacag may bixin, waa laga adkaaday. Salaamu calaykum, waad mahadsantihin bay yidhaahdeen. Wixii ka dambeeyey koron koro ayay noqdeen, ku dhegsan meesha. Markaa waxaa la yidhaa waraabu hadduu ku qaniino lagama fujin karee, waa loo gooya. Yaa waa laga goyn kari waaye. Dadnimadii bay qaniineen, dowladnimadii bay qaniineen. Sidii looga gooyada lahaa ayaa lagu wada dumay. Haddaad doonaysaan de inaad duntaan gobolkan oo idinaan Itoobiya la tartamin, dee ku dhega sidii gofanaha, sidii gofanaha ku dhega. Markaa dadkaa dowladda in la sifeeyo waaye, civil service in la sifeeyo waaye. Mid kale iminka soo baxday waxaa la odhanay wasiiraa la magacaabaya, CV ayaa la soo diranaya. Adduunyada meel wasiirnimada lagu magacaabo CV keen lama hayo, oon meeshan ahayn. Master baan sitaa. Yaa master baan sitaa, degree baan sitaa, PhD baan sitaa. Maxaad soo qabatay weeyaan? Soo maad garan kartida kale ee waxaan had ku qabatayna tus horta. Iminkana dee CV-yada internetkaaba xariif ka dhigo, waa la wada samaysan waxa la doonaya lagu soo qori. Markaa taa shahaado qurux badan oo beena lagu keenay meel haynu ku eegna kuwaasaynu iskaga ogaana inay run yihiinna ma jirto. Markaa sida loo xulayo waa in la eegaa qofka, waxaan la yidhaahaa raadkiisii ama track record-keedii waa in la helaa. Guddi markaa waa in la sameeyaa gobolka. Yaa aan siyaasiyiin ahayn, yaa oo la dhaarinayo raadkoogana la eegayo, oo qadi ciddii dowlad u shaqayn doonta een siyaasiyiinta wasiirada ahayn soo xulasa. Markaa waxaa iman doona dad farsamo leh ayaa iman doona, oon fara badnayn. Haddii lagu siiyo $500 waa lacag badan bay ahaan jirtay. Iminka waxaa maaha jigjiga. Soo maad garan dadkaa tirada yar leh dowladda u shaqeeya waa in mushaahare wanaagsan la siiya si ayna lufluf u raadsan. Laakiinse haddaad siisid dhowr shilin, haddaad siisid dhowr bir, haddaad siisid dee caruur buu leeyahay, caruur bay leedahay. Musuq inuu galo waa lagama maarmaan bay noqonaysaa markaas. Markaas sidaa in loo soo koobo dowlad, dad farsamo yaqaana oo siyaasiyiinta ka madax bannaan laakiinse ku shaqaynaya mabda'ii ummaddu ay ku heshiisay waa in la sameeyaa. Ugu dambaystii arrintan ah Soomaalida dhaqankeega waxaa diin u noqotay qabyaalad. Masaajidkii baa laga baxayaa, waabaan South Africa tegey magaalada Cape Town. Markaasaa la yidhi masaajid ba casarka ma la rabto kaala inaa samataro dadka la hadal. Waxaan soo ogaaday in la kala tukado, hadda waa muslimiin waana Soomaali. Casarkii baa laba jeer la kala tukanaya, maaha masaajidkaa buuxa maaha. Yaa mahdabu ayaanu kala nahay waay. War goormay salaadii noqotay baan idhi qolo. Waadaan reer hebel naymar baan tukanay, adaan reer hebel naymar baan tukanay. Diintii baa qolo laga dhigay. Markaas Soomaali waxaa lagu oran dhiigooga ayaa aqab yaalad. Yaa waxaan qabaa sidaa Allaahu naxariista Cabdirasaaq iyo dad lamidihi hay u sameeyeen in halkana laga abuuri karo, halkana laga samayn karo. Yaa dad Soomaali ah oo xalaala, oo ahludiina, oo ahlulcilmiya, oo ahlulcaqliya mar baa jiri jirtay xadaaradda adduunka maanta reer galbeedku haysto. Yaa Bayt alxikma wuxuu ahaan jiray fi Baqdaad. Reer galbeedkana soo noqodkoogan rogaal celintoodu Bayt alxikma ayuu ka bilaabmay. Markaa waxaan rabaa anigu maanta Bayt alxikma fi Soomaal inuu noqdo jigjiga. Mustafiya dowladdiisa
iyo kuwa baarlamaanka ku jira waxa weyn horta baarlamaanku waa inuu go'aan gaaraa halkay 200 iyo jarjar yihiin in laga dhigo 70 la kaydiyo mushaaradaas hadday diidaan day iska celiyaan markaan ilaah ilaan innaka wadan kale ayuu siyaasiyiintu ma lahayn kow number 2 wasaaraduhu waa la fidsaday reer hebel halaal raali geliyo reer hebel halaal raali geliyo yaa lix yeena ka badan lix yeena ka badan waxa la qabanayaa waa gobol waayo dowlad dhexe ma haddii la doonayo in la yidhaahdo maxay noqonayaana ii kaaliyaana inii sheegiye soo mayn garan askariga cadceeda ku dhintay caruurtiisa waa inuu masruuf siin karaa ninka karaaniga ama gabadha karaaneedi reerkayga waa ina masruufi kartaa waa la yaraynayaa kartidoodana waa la badinayaa halkay dhowr saacadood ka shaqeeyaan waa inay 10 saacadood shaqayn karaan biyihiisii biyaheegii saadkiisii waa inuu haystaa waay maal halku 10 qof ka shaqayn lahaayeen 3 qof baa ka shaqaynaya hantida kasoo hadha miisaaniyadda dowladdu hay leedahay markaasi jidadka waa in la geliyo caafimaadka waa in la geliyo iskuullada waa in la geliyo 30 iskuulanka inii sheegay waa in la geliyo waay waxa iman doona markaasi dad madax ah ama booliis ha noqdaan ama military ha noqdaan ama shaqaalaha kale civilka ha noqdaan ama dhakhaatiirta ha noqdaan ama macallimiinta ha noqdaan oo loo tartamo oo sharaftoodu kor u kici doonto ood adigu u tegi doonto axmedow ama cabdimaalikow adigoon abbaan wadan xaqaagii uu qofkaas ku siinayo taa ma la yeeli waaye 4.5 ma la qarsanayaa meel ma gaadhanno etoobiyana lama tartami karno afrikana lama tartami karno soomaalina way raatirmasaa alkhaatima naahu oday reer gabileya oo gabayaaya ayaa soomaali tilmaamay laba siyaabood buu tilmaamay wuxuu tilmaamayaa gobonimada sidii loogu soo dagaalamay iyo geesinimadii sayidku dagaalkiisii ugu horreeyey magaaladan ayuu ka dhacay intaanu ingiriiska la dagaalamay halkan baa lagu soo qolooyinkii buuraha nagaga soo duulay halkan bay imaadeen xoolo badan oo ilaa 5,000 neef ayay soo qabsadeen halkan bay ku haysteen jigjigay ku haysteen ceelka dadkii magaalada iyo xaafadihii lasoo boobay ayaa sayidka u fariin dirsaday naga soo gaadh ayay yidhaahdeen nin allah u naxariista macalin oo dhintay ayaa taariikhda qoro siciid samater la yidhaah siciid sheekh samater sayidku intuuna berberiyo qolooyinka ingiriiska ku duulin halkan buu ku soo duulay intuu dad badan oo fardalaya soo urursaday waa lagu dhammaaday jigjiga gudaheega laakiinse xoolihii waa laga soo qaaday cabdillaahi suldaan timcad taasuu tilmaamaya geesinimada caynkaasuu tilmaamaya la lahaan jiray laakiinse markuu soo arkay wixii ka socda hargeysa iyo muqdisho iyo meel walba ka socda xafiisadii ka socda ayuu gabaygan tiriyey wuxuuna kusoo gabagabeeyey duqonnimo kugu raagtay baan cidi dabiibayne dadkaan la hadlayaan lahayn duxiya iibaane bal inay dafoof tahay oo caqliga dooni laga saaray wixii hore u daalamay dishin caruurteedii ayaa nahayda markaas duqonnimo kugu raagtay waa kanser kanserku ugu dambeys lagu ku dili waa terminal wax lada soo maad garan soomaali ree jigjigow ree soomaali regionay waxa ilaahayna tusay siraad almustaqiim soo ma iyo kii kharaabka ahaa waa la isbarbar dhigay cabdillaahi suldaan wuxuu yidhi kii kharaabka ahaa ayaa la isku shubaya kuwii dowladda noqday gaari iyo gabdho badan oo ciryadaan iyo gurye iyo waxaasun bay raadinayaan buu yidhi ya labadaa jid ayaa maanta bilow ah waxaan qabaa mustafa anigu ammaani maayo macallin arday ma ammaano mustafa waa ardaygaygii waan ka daaweynahay iskuulka waan uga soo horreeyey in badanna waanu isnaqaana
مصطفى واقف قف واي قف تاريخ ذا قبل كان أنا أقول ما أعرف شنو هذا الشيء أقول أنتي لقى سوورة يجي كوبية سجاشن كي يا أنتي كوه ريسيبا قف سوماليا أو مدح نقضي وادو روت سما يا أو سيدا أو هذا ما أعرف أنا أقول هذا دون سان مركز هذا كي إنه كذب إنه كذب أيه كسينما ده موجيان أو سي وضو قف قرما هو تيم دبا صعدا وين التاجر صدقوا النيمة ده هين سجعين لكن سيسقنا هبين كده ويدا نشارك سنو حنقول حاجة دقيش هذا جد كه هتشاركت كصعوتنا وانو كصور راعي هذا اتكلى حتنا ها يقفل وحونا اكسن ان كاشيكو وانو صرف لنا سمعت قرن مركا ولالكا هدو وحونا اكسن كو هدلو وفعل كيجي موجي وان لتاقيرا ودياشا وحن كلها إله بان اللي قد يريق بيالة دادتك كداي ورهيرها صور راعينة رهيرها كبريسية دادتك عرورتنا وحبرا يا هلا سر جوكس انت يوم بانكو علينا لنا سومالي تو سو تو سو اسكتير سلاي بكينا تاغتراني تاغيرا وليغيني الله أكبر الله أكبر قول إيستا قوات سلامتي